دولد الصومالية مع فكت أو دكلو أو هوياش لو قادنا يو المهوضة أو للي مربطة هو يول بعنو كيدا ويربطة قف عنو كيسا نعايم الله. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا خيرتها شرفت لي كحيران بدان ميديا aad baad u maasantay sida wanaagsan ee markasta aad nagu irigelisaan in aan muqaal hor leh idin soo dubno markasta aan dareenno in muqaaladana daawasho fiican ay yeelanayaan waxa kor u sii kacay dareenka anaga oo nagu dhirigelinayo in aan ku hor leh oo qiimo leh aan idin hor keenno maanta waxaan doonayaa in aan idinla wadaago muqaal murugadiisa wato hooyo Soomaaliyeed oo iyada oo dalkii joogta hadana ma taqaanay ilmaheedii laga qaatay weliba lagu cagajugleeyay ayaa mataqana miiska inoo saaran hooyadani ayaa mataqana waxaa khiyaano u dhigay sayigeedii oo horay ay u kala tageen una haysay gabar yar say iyadaba ay mataqana ay cadeysay oo ay sheegtay waxaa mataqana ay inoo sheegtay in ninkaas mataqana ay kala hulayeen mar hore kadibna gabar isaga uu ay u dhashay intuu u yimid uu yiri mataqana gabadheeda yaan rabaa in aan dhoofiyo adiguna ay hadhu ku soo qaada iyada marka wadada kali ee arinta ay lagu heli kara iyo mataqana u tilmaamay una doonayay in gabadhiisa uu gacanta uu ku dhigo hooyadeedna meel cilad ah kaga tago balse arinta iyada ah yaa markii ay dhacday kadib yaa waxa soo baxday in isagana uu diiday uu yiri gabadha mataqana anaa dhalay kumana siinayo waxay ku tiraysana malahan adigana mataqana nolol ciriiri ah yaad ku noolaanaysaa gabadheedana nolol farxad leh iyo ku noolaan arrintaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad mataqana ay ula yaabeen bal marka hore muuqaalka hooyada bal in yar ila yara daabo dowladda Sweden oo gudbiyay marka Soomaaliya dhibaatadii ay sitaa wacay tahay tan maanta intay soo fadhiisatay sidaan u fikirayna HB-gayga oo shan noqoy taasoo inuu beeniga sheegayo hooyo walbana cunugeeda way jeceshahay hooyo cunugeeda saxiixayso ama waa nacdayso maanta ma jirto warqadane oo been abuurkan cadal shideeyaha waa taasaa waa ujeedaan anigana tiida saxda ee waa taasaa waa ujeedaan marka wuxuu kaloo ii dhahay macalimada iskuulkeeda wuxuu ku dhahay gabadheeda hooyadeeda aan ogeynayaa macalimadii aad soo hadashay ilaa iyo lix bilood hadal gabadhii oo ku khasabiyay waxay dhahay ilaa iyo lix bilood hooyadeeda la joogaa kudhe waxay ila joogtana ma laha maxaan ku sheegaa hadda walaashiisa taa way i soconaysaa waxay leedahay nolosha eeyaa ku noolyee ayaa ku noosha gabadhaadana ma arkaysid asigii waxaan dhahay walaalo waxa maxaa igu samaysay gabadheeda hooyadeeda ayaa haddii intaasi aan oga soo tagno hooyada calaalkeeda iyo hinteeda ma fiirsan karno markasta hooyo Soomaaliyeed oo lagu oosinayo laakiin ogow mar walbaba haddii mataqaanay ilmaha laga wado hooyadii ama aabihii midku noqdabo oo qof kaliya isu gooni yeelo ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo ku koro uqdad iyo xiqdi iyo mataqaanay noqonayaa ilmo mataqaanay adduunka heerka gaarna ma noqonayo xataa waxbarashadiisa dibdhac badan yaa ku dhacayo waayo mar waliba wuxuu ka fikirayaa hooyadii ama aabihii iyo mataqaanay ka fikirayaa fikirkaas farada badan wuxuu u sameynayaa saameyn uu ku yeelanayo noloshiisa tusaalaha u dhow ku soo qaadan karo ayaa mataqaanay waxaa ka mid ah nin oday waayeel oo ilaa 85 sano jir ah qisa yar oo maan laxad iga sheekeeyey oo middan la mid ah iyo mataqaana iga waramay laakiin waa ka yara bedelaneed wuxuu yidhi cunug yar baa fakaday meel waa la waayey kadib markaas kenya ka hadlayay wuxuu soo galay dhulka madowga oo dadka mataqaana dalka u dhashay inta badan dhulkiibuu mataqaana imaaday iyagaa qabsaday marka maama aan weli caruur dhalinba loo geeyay cunugii iyadaa korsatay cunugii ma ku dhumayay 8 sano jiray laakiin dadkooda iyo waxooda kulli uu kala garanay markii ay korsato uu weynaaday oo xataa hanteed wasa uu qayb ku yeeshay jaamacad uu ka baxay
يا جبر يدا قرابة هاين يا وحيت لي كورة ما خوطر يا ما خسر خيري هاي مية أنا قوم من سنة عادية لكن إن جوارن يدا إيه كل الدين بنا أنا وقف إسلام باهي إذا أنا قالوي مركز هذا رادد ما قرصن كرو أنا نين سومالي ومسلم باه أنتي ما تقال هوي الله يعطي تضبطن الصومالي ومش كل وام كأيد إيه يوني كي ما تقال يو أشياء أنتي إن إيه سنة لين مع مدن هوي دي يا بين إيه هالكاس إيه شغل ونصور دمي هذي أنتي ورسكو عليه كدي ما تقال يو ح أنتي نجرسية دتكي وكل شيء walo yari barta ma lagu sameeyay dhiga laga qaaday waxa la ogaaday in ay iyaga dhaleen maamadan ay dhaleen sidii waxaan ugu dib loogu ariyay marka tusaalan ku sabad waxa weeye in hooyada hadii ilmaha laga qaado ama duqa intii laga qaado hooyada ay qaadato qof kaliye uu qaato hagaad hagaade mar un uu ku soo noqon ma taqanaay meshii laga qaaday ilmuhu wuxuu ma taqanaay ku fiican yahay si wada jir ah in hooyo aabo ay u koriyaan مروا ما متقن أي كبر قبان حتى هذه هو إذا متقن اللودي بالمها أهيسو إن أبها وكرم يرمروا بلا صعدو يسوق كو احترامي هو يدي المين متقن عن كفوجانين أما هذه أبها وقاتو وين هو إذا كو احترامته مروا لبنا وقرا سجى وقرا عشان إنه كهل مروا لبا إن هو إذا أي شيء ممكن السجى أي نصاب بقان كرتو لها اللي كرتو متقن وقتي أي وذا قادن كرام مركز المها سو نقول إلما مركز مسكح في عن وباك وكر لكن مركي أي نقطة إلما إلا غرابه هو يدي أو آن لا تسن للهذا السنين دي مركزي وحين قنسا إلمها سي سودو كوكرو ويات كانسا آبها سي الصوماليات وحاقو كأو سيي هو يو ما نفعينو إن ما تغنائي دو مركينا ما نكس آن أرنو إيو ما تغنائي عبانو يو وحا ما نكس إنت عركسي دينا هو يو ما تغنائي أو يسو أوله والي كفصدين وحان كسي دينا هو يو الصوماليات أول الدلمي waxaan ka sii deynaa hooyo Soomaaliyeed oo saygeedi dhibaato ma taqaan uu geystay taasi oo ma taqaan inaga lafteena dareen goori ah inagu reebiso marka markastaba waxaan diidanahay kana soo horjeedna dibka iyo tacadiga lagu kacayo hooyooyinka Soomaaliyeed wax loo dul qaadan karana ma aha marka aabayaasha iyo ragga Soomaaliyeed waa in ay mar waliba ay ogaadaan in iyagu ay yihiin markii Ilaahay u leeyahay ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisaa waa maxay waxa way markasta ragga in isaga loo dhiibay talada laakiin ma ahan taladi asaga lagu aaminay iyo ma taqanay masruuf iyo baa loo dhiibay in uu ku tagrifalo oo asaga doono in uu ka yeesho ma ahan waana waxa ma taqanay dumarka hadda inta badan ay cawanay ay ka cabanayaan hadii ma taqanay isku fahmi waayay guurki oo laakiin marka isku fahmi waayay ilaahay wuxuu jiday ma taqanay in la kala tago isagoo furinkaas isaga ah oo hadana allah uu naxib yahay hadana halka kali ah iyama taqaan noqonaysa hadii furinkii uu dhacana waxa wanaagsan in wanaagi kale la isku hayo meesha mataqana uu saka bixin hadii meeshii owladdu ku jirtayna owladdaasi si wada jir ah inay mataqana u karsadaan ina kabar qaban laakiin ma ahan mar waliba in ilmihi uqdad iyo walbahar iyo walaac in lagu beero oo maalkaas ay arkaan hooyo la caayo ama abood oo la aflagaadeenayo taasi ilmaha mataqana way u xuntahay mana fiicna intaas baan ku soo koobayaa arinta iyada ah ee gabadhan Soomaaliyeed hooyada Soomaaliyeed qabsatay oo hinta iyo walaaca ka moodana uusan ahayn mid matqaana farax gelinayo anaga intaan barnaamijkan mid aan kulmeyno nabadiina.